maanta kulanku wuxuu ku xisaabsanaa waxaa noo imaaday safiirka xigeenka oo safaaradda Suudaan maadaama uu safiirkan uu maqan yahay oo kusiman uu yahay wuxuu noo keenay dhambaal ka socdo wasiirka cadaaladda dalka Suudaan dhambaalkaas oo noo sheegayo in shir lagu qaban doono dalka Suudaan shirkaas oo ay isugu imaanayaan wasiirada cadaaladda dowladaha carabta oo Soomaaliya ay ka mid tahay shirarkan oo kalena horey waa u dhici jireen laakiin Suudaan maadaama lagu qabanayo dalkeed waxay u arkeen inay Soomaaliya ka soo qayb gasho inay aad iyo aad muhiim u tahay arrimaha la xiriira cadaaladda dowladaha carabta iyo dowladaha islaamka iyo shuruucda oo la xiriirto dhinaca kasta marka waxaan u aragnaa shir aad iyo aad muhiim inuu u yahay oo ka qaybgalka Soomaaliyana ay aad muhiim u tahay taasa keentay in wasiirka cadaaladda oo dowladda Suudaan si khaas ah maanta waraaq u soo diro oo dhambaal oo nagu casuumo marka insha allahu kulay shirkaas waxaan u aragnaa inuu muhiim u yahay safiirka xigeenka waxyaabaha kale aan ka wada hadalnay taariikhdii qoto dheereed oo Soomaaliya iyo Suudaan u dhaxaysay iyo Suudaan in ay markastaba u taagan tahay wuxuu noo sheegay in ay ku caawiso wax walba si Soomaaliya maaragtay dib ugu istaagi lahayd inay ku caawiso annagana waxaan ugu mahadcelinay Suudaan in wax badan ay Soomaaliya u qabatay khaas ahaan muddadii burburka oo dalkan dadka dhan ka wada tageen oo ay joogeen badayna waxay ka qabteen xagga maaragtay tacliinta iyo arrimaha bulshada.